أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند كسر الواد وكهبين مع أعلن سيدة ميديا فضلاً هدا نوقع عصبتها سبسكرايب ساركم بيلك فرود داور كي قدن بيه وهبين اسني سوكل يسوق لبا حساسي عينو سوصعدو فضلاً نلاتشوك حوك حساسي عيد مو هوركا عيو جنرال صادق جون أو لوري يقديقان كعمارة إسلامر كاسين ورار كي قدن بيه يا صوبة حيا رئيس الوزراء حيل غارسينتا محمد حسين روبلي او مانتا لكل ما يقار كميدا هباش عالم كيس لما ركاسينا كلا هدلي ارمها دورشوينكا انكوه الرأي يورر كلا جهلا يقبل كمودوك برتما هدلكا ايا شيق يا ان مانتا عيد مدقل مودوك ايا كوة دولد دا اي قدها اقلين ديگان كعمارة اي قبل كاسي كدب مركي اي ويررين ديگان كاسي عمارة او اي ان مدة اهي قعانتكو هايين حوقق على الشباب ايا وحاسا كلا وريق عيدة مدى هو انتا وحانا هور كعيي سراكيل سرسري او كميدي هاي جنرال صادق جون او كسوغان ديگانو كاترسان مامولك قلمودو عيدة مدى هو انتا ايا لغو صورم ايا ان اي دقال لقالين ارق على الشباب وحانا كدب او صورة قشي ان اي قبصدان ديگان كا او احمد استراتيجي اه sidoo kale ila dadka deegaanka hay ayaa ino sheegay in ciidamadu ay fariisimo cusub ka sameysteen halkaas isla markaasina ay wadaan dhaqaaqyo ka dhana ururka al shabaab xaaladda ayaa aad u kacsaneed saakay waxaana dadka deegaanka ay cabsi ka muujinayaan in ay soo rogaal ciliyaan ururka al shabaab ka dib dagaal uu ka dhaco halkaas howlgalada militaryga ee ka socda deegaanada galmudug oo haatan ku biiray general sadaq joon ayaa ah kuwa la doonayo in looga adkaado dagaalyahanada al shabaab amaara oo marar kala duwan ay isku bedeleen ciidamada dawladda iyo al shabaab ayaa u dhaw deegaanka bacaad weyn oo ay shalay la wareegeen ciidamada huwanta gobolka mudug oo ay howlgalada xoogooda ka socdaan ayaa waxaa sidoo kale ka jira is-uruursi ay wadaan xoogaga al-shabaab oo wili gacanta ku haya qaybo ka mid ah gobolkaasi si kastaba ha ahaatee meel kasta uu gacanta u taago General Sadaq John waa uu ku guuleystaa dhinaca kale maxaa looga hadlay kulankii uu maanta Roble la qaatay wakiilada beesha caalamka qaarkood رئيس الوزراء حكومة دحل غارسينتا محمد حسين روبلا يامان تقولن غوني غوني أهي لا يشي قار كميد دهي وكيلة ده بيش عالم كحل لو قد جرد ديار غروغ دور شود دلك رئيس الوزراء روبلا يا حفيس كيسا كو قابل دنجرة حميدو غيور بي سوماليا نيكولاس برلانكي إرغا غار كاي دلك سي نوروين oo ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka Roble ayaa ugu warbixiyay Nicolas iyo Heidi halka ay marayaan dadaalada doorashooyinka dalka oo qarkood la filayo inay qabsoomaan dhamaadka bishan ay ku jirno ee July safiirada ayaa ayaguna dhankooda ugu mahadceliyay ra'iisul wasaaraha dadaalkiisa ku aadan sidii dalka ugu qabsoomi lahayd doorasho wadar ogol ah oo qof kasta ku qancoo isla markaasina xur iyo xalaal ah kulanka Roble ee safiirada midowga Yurub iyo Norway ayaa waxa uu qayb ka yahay qorshaha ay xukuumadiisa si dhow ugu la socod siinayso beesha caalamka arrimaha doorashooyinka maadaama ay yihiin dhinacyada u badan ee bixinaya qarashka doorashooyinka dhinaca kale guddiga xalinta khilaafaadka arrimaha gobolka Gedo ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee dowladda Jubbaland kuwaasi oo maalmihii la soo dhaafay ku sugnaa degmada Garbaharay guddiga oo ka kooban wasiirro ka kala socda dowlad goboleedyada dalka sida Puntland Galmudug Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa magaalada Kismaayo u tagay si ay ula kulmaan mas'uuliyiinta iyo madaxda Jubbaland odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Gedo ee ku sugan Kismaayo guddiga ayaa markii ay ka degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo kadib loo gudbiyay madaxweynaha Jubbaland halkaas oo ay kulan kula yeesheen madaxweynaha ku xigeenka koobaad ee Jubbaland Maxamed Sayid Aadan kulanka ayaa isugu jira soo dhaweyn iyo kala warqaadasho waxaana uu guddiga ugu horeyntii ka warbixiyay waxyaabihii uu qabsoomay muddadii ay ku sugnaayeen magaalada Garbahaar ee xarunta gobolka Gedo guddiga ayaa warbixin ka dhageystay madaxweynaha ku xigeenka koobaad ee Jubbaland waxa uuna warbixin qoto dheer ka siiyay marxaladihii ay soo martay Jubbaland iyo sida ay Jubbaland ay u gashay dadaalad dheeraad ah sidii xal waara loogu heli lahaa arrimaha ka taagan gobolka Gedo iyo sida ay wax badan ugu tanaasushay sida dalka uu galo doorasho loo wada dhan yahay isla markaasina xur iyo xalaal ahi fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi iyo farmaajo iyo sheekh shariif sheekh axmed oo heshiiyey xasan sheekh maxamuud iyo sirta doorashooyinka xog iyo macluumaad iyo cusub ayaa laga helay madaxweynaha waqti uu ka dhacay farmaajo oo heshiis hoosaad doorashada ku saabsan la galay madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed ka hor bilaabashada codeynta heer federaal oo sanadkani ah mid xasaasi ah waxaa soo baxaya heshiis hoosaad iyo dhexmaraya dhinacyada baadi goobka ugu jira xilka ugu sarreeya dalka xog ay heshay calansida media ayaa sheegaysa in kulamo si hoose u socday maalmahan ay hadda meel gabagaba ahay marayaan kuwaas oo lagu gorfeynayay is-xulufaysi doorashada daaran isla markaasina madaxweynaha waqti uu ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa doonaya in uu sheekh shariif sheekh axmed gebi ahaanba ka soo leexiyo midowga musharaxiinta mucaaradka
inkastoo siyaasadda Soomaaliya ay ku dhisan tahay danaysi iyo argudasho haddana waxa uu loolan xoogan u dhaxeeyaa farmaajo iyo musharaxiinta kale ee xilka madaxweynaha u taagan waxaana soo baxaya isfaham codaynta ku saabsan oo dhaxmaraya farmaajo iyo xubno saameyn culus ku leh midowga musharaxiinta mucaaradka xogta ayaa tilmaamaysa in wadahadal hoose uu dhexmaray madaxweynihii hore dowladii ku meelgaarka ee sheekh shariif sheekh axmed iyo madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday maxamed cabdillaahi farmaajo kaas oo ku saabsan cidda sanadkan hoggaanka dalka qaadanayso laakiin si saxa arrintaani looma shaacin in sheekh shariif sheekh axmed oo si toosa ula hadlay farmaajo waa ay adag tahay in laga sii hordhaco heshiiskaasi hoose oo golaha midowga musharaxiinta qaar la galeen nabad iyo nolol islamarkaasina shirkii dhacay wax badan laga helin farmaajo ayaa laga soo warinayaa inuu aaminay inuusan soo laaban doonin taas beddelkeedana uu jeclaan lahaa intii xisbiga damuljidiid soo laaban lahaa uu sheekh shariif sheekh axmed soo laabtay islamarkaasina sida ayaa ku qasbaysa in uu sheekh shariif heshiis culus la galo daahir geele iyo sheekh shariif sheekh axmed ayaa isku jiha ah xilli cabdiraxmaan cabdi shakuur warsamo ay u badan tahay haddii shariif soo baxo uu taageero maadaama dowladdiisii uu wasiirka qorshaynta ka soo noqday xasan sheekh maxamuud oo hadda hogaaminaya xisbiga u b d ayaa damuljadiid hoggaanka ahaa mana cadda sida ay dhabarjebinta siyaasadeed ee la wariyey u saamayn karto xisbiga himilo qaran ayaa ogolaaday heshiis iyadoo doorashada wareegyadeeda koowaad ama labaad lagu heshiiyey in codka farmaajo loo soo wareejiyo dhanka sheekh shariif sheekh axmed xogtan oo ah mid aad u xasaasi ah ayaana weli himilo qaran aysan ka hadlin waxyaabaha lasoo tebiyey iyo inay xaaladdu noqon doonto mid bannaan ka timaada wakhtiyada soo socdo si kastaba ha ahaatee waxaa macquul ah sheekh shariif sheekh axmed inuu yidhaahdo farmaajo adiga markaad aragta in lagaa guulaysto aniga igu soo wareeji laakiin marnaba ma aaminayo sheekh shariif sheekh axmed madaxweynaha waqti uu ka dhacay farmaajo dhinaca kale dowladda federaalk soomaaliya ayaa si weyn uga hor timid warbixin uu soo saaray guddiga qiimaynta madaxa bannaan ee midowda afrika taasoo looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee afartii sano dalku uu hoos joogay taliska maxamed cabdillaahi farmaajo kulan ay yeesheen golaha wasiirada xukuumadda xilgaarsiinta ayaa laga soo saaray in dowladda soomaaliya ay si hordhac ah u diiday natiijada warbixinta loo gudbiyey midowda afrika iyadoo laga jawaabayo warbixinta ka soo baxday guddiga qiimaynta madaxa bannaan ee midowda afrika ayay dowladda soomaaliya kulan ka yeelatay warbixintaasi waxa ayna si hordhac ah u diiday natiijadii warbixinta dowladda federaalka soomaaliya waxay soo saari doontaa qoraal rasmi ah oo arrintaasi la xiriira ayuu yidhi afhayeenka xukuumadda maxamed ibraahim macalimu sida xogta sheegayso warbixinta ay soo saari rabta dowladda soomaaliya ayaa la filayaa in lagu sheego in warbixinta ka soo baxday midowda afrika ay tahay mid ka dhan ah qarannimada soomaaliya isla markaasina aan lagala tashan dowladda soomaaliya warbixinta ay dowladda soomaaliya ka carootay ayaa waxaa lasoo saaray bishii may ee sanadkani waxaana loo gudbiyey midowda afrika iyadoo looga hadlay amniga iyo dhaqaalaha soomaaliya warbixinta ayaa lagu sheegay in soomaaliya ay dhanka siyaasadda gashay khalalaase iyo heshiis la'aan afartii sano ee uu madaxweynaha dalka ahaa maxamed cabdillaahi farmaajo taas ayaa ceeb iyo fadeexad ku noqotay madaxweynaha waqti uu ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo waxa uuna doonayaa inuu iminka jawaab culus siiyo midowda afrika hase ahaatee siyaasiyiinta qaar ayaa sheegay in midowda afrika ay run sheegeen maadaama afartii sano lasoo dhaafay farmaajo dalka uu qalqalgeliyey dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.